madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku maray gobolada bariga Soomaaliland ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhaweeyay degmada Waaridaad oo ah degmada taariikhiga ah ee kala badh guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kana tirsan gobolka Saraar. Madaxweynaha ayaa waxa degmada Waaridaad ku soo dhaweeyay bulshada u tira badan kuwaas oo ruuxayay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka xisbiga muxaafidka ay kulmiyeen. Waxaana madaxweynuhu socod lagu ku maray jidka laamiga ah ee dhexmara bartamaha degmada Waaridaad. Waxaana madaxweynuhu uu si rasmi ah xarig uga jaray xarunta cusub ee dawladda hoose ee degmada Waaridaad oo dhawaan dhismaheedu dhamaaday. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Waaridaad Xasan Faarax Yare, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Khayre Cismaan Caalin, iyo Ambassador Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo ah safiirka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland u qaabilsan Midowga Afrika. degmada Waaridaad mudane madaxweyne waa degmo taariikh leh, taariikh fuuweyn bay leedahay, mid halgan bay leedahay, mid haddii laba kuro ee khayraad bay leedahay. Khayraadkaasoo kala duwan hadday tahay xoolaha oo geel ugu fiican yahay hilibkii xeradii, haddii laba kuro yahay khayraadka, waxay intaa noo weeliya shidaalka iyo macdanta labadaba Waaridaad way leedahay. Macdantana lagama baarin madaxweyne, shidaalkana waa laga helaa, shidaalkana waa laga helay. Mudane madaxweyne, aad iyo aad waxaanu kaaga mahadcelinaynaa inaad saaka xariga nooga jarto xaruntii degmada, oo xaruntii koowaad ee waxa weeye degmada laga dhiso. Maanta waxaynu joognaa degmadii Waaridaad, waxaynu ku soo dhaweynaynaa madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga hoggaaminayo oo safar shaqo ah oo ugu kurgelaya gobolada bariga ku maraya, wuxuu soo marayay gobolka Saraar. Maantana waxaynu taagannahay degmadii Waaridaad. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhawoo degmadii Waaridaad, ku soo dhawoo degmadii taariikhda, ku soo dhawoo degmadii saldanada. Marka mudane madaxweyne, waxaan dirayaa in golaha degmada maamulka degmada sameeyey degmooyinka dhiida, waana horumarka maanta laga sameeyey degmadaabay qayb ka tahay. Marka mudane madaxweyne, waxaanu leenahay sharaf bay noo tahay inaanu maanta xaruntii oo dhammaystiran lagugu soo magarnaysa aad xariga nooga jarto. Waxaan idin ka warramayaa socodka kan, waxa uu ku saabsan yahay socodkan waxa weeye horta socod midnimo weeye. Ilaa hargeysayntii madaxweynuhu marayay iyo waftigiisu meel aan lagu soo dhaweyni ma jirto. Salaadii subaxnimo aanu ka soo baxnay meesha leedo Hargeysa, shacabkii reer Hargeysa waxay ku soo sagootiyeen madaxweynaha salaan dariiqa intaanu maraynay, ilaa aanu soo galnay gobolka Saaxil, ilaa aanu maraynay, ilaa aanu iyo gobolladan soo maray oo dhan waxaa lagu soo dhaweeyey si qiimo leh. Maanta horta madaxweynaha waxaynu u bixinaynaa roob leh, waayo mayaygii bilaabmay markaan halka degmooyinka soo galnay, waa muuqataa. Madaxweyne, ku soo dhawow degmada Waaridaad ee gobolka Saraar, ku soo dhawow madaxweyne degmada khayraadka iyo shidaalka, ku soo dhawow degmada bartamaha Soomaaliland madaxweyne roob leh, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada degmada Waaridaad uga mahadnaqay soo dhaweynta mugga leh ee ugu sameeyay degmadaasi. Dhammaan dadka degmada Waaridaad waxaan ku raacsanahay intii mayrku sheegay ay taariikh leedahay. Waa degmadii Bitroolka, waa degmadii bartamaha Soomaaliland, waa degmadii mid umaan ugu dalay adag uu iloobay ninka meeyarka, waa degmadii tujaarta Soomaaliland. Markii aanu soo galay roobkuna da-ayay, waxaan waa rab ma iskala joognay, hadii aynu qoladan iska barwaaqaysan ilaa caawa iskala joognay, laakiin waqtigaanu ogolay sidii aanu soo dhaweyseen kalgacalkii aa muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waxaanu sii mahadnaqayaa hooyooyinkii carruurtay taariikhda waa intaa la sheegay. Waxaynu u soconnaa dalkeenna inaanu mideyno oo cadowgeenna meelaha ka hadlaya u guusgoyno, oo wixii aynu doonayno ee Soomaaliland doonayso oo qarannimadeeda ah Ilaahay mooye aadmi kale soo farageliya aanaan yeelin, horena umaynaa yeelin, maantana yeeli mayno, mustaqbalkana talada iyo go'aanka Soomaaliland baa iska leh, cid kale soo faragel mayso. ama dowlad xoog weyn ha soo karaysteen, ama masaajidada ha ka calaacaleen,
ولا ذا حبر لبده ولد منو كمانها هاري وياي إن بدن بهذا اللي جديد وريال كلك وصلنا قوم هذا شامع بود عدي تي في غرنك سومالي لان دقمة ورداد قبل كسرار.